badan aw jeedaan waxa ay gabaad u heed qawaarigta al-shabaab sanado badan waxa ay heed goob ay ku dhuntaan ugana gambadan ciidamada xooga dalka Soomaaliyeed iyo dadka deegaanka oo iskaashanaya balse godkan waxa ugu soo galay xooga dalka oo san god iyo geed midna ka celinay iyagoo isaga ka saaray halkan waxa looga dilay tirada ugu badneyd oo milishiyada waa daaqsin qurxoon sida aw jeedaan balse doogani dadku kuma nacfi jirin waxa ku dhuma jiray maleeshiyaadka iyo horjoogayaashooda horjoogayaasha iyo maleeshiyaadka halkan ku dhuumanaya sanado badan waxay u diidanayeen shacabkaasi inay xoolahooda daaqsadaan balse maleeshiyaadka ugu badnaa ayaa sidaan idin sheegayba looga dilay kadibna way isaga carareen deegaankan oo ay ku taalla jaqdaani waa deegaan maran u ah gobollada shabeellaha dhexe hiiraan iyo galgaduud waxa uu isku xiraa magaalooyinka ceelbuur maqokori aadan yabaal iyo celdheer mid walba waa ay kuu sahlan tahay inaad gaarto balse sannado badan oo ay qaraaxyo dagaallo iyo intaba ka gudbi jireen hadda gacantooda waa u ka baxay waxaana ku sugan geesiyaasha xoogga dalka Soomaaliyeed oo uusan ka celinin god iyo geed midna iyagaa ugu soo galay halkan kadibna uga saaray guutada afraad gorgor sidoo kale danab iyo dadka shacabka aan ka marnayn ayaana ka cirsaday halka qawaarista wallaahi shacab dhulkan aaday u jeclaayeen guddadii ka qoteen geeda hoostor ay ku jireen dhulka hoostiisay ku jireen sida baahal ay dhulka hoostiisa ku jireen laakiin ciidanka xoogada dalka Soomaaliyeed oo fulihaaya amarkii madaxweynaha iyo dadka deegaanka ayaa ugu galay godadkii isaga kasoo saaray adunkuna waa aragteen godka ay ku jireen ku dhuumaleysayeen oo laga saaray intaasaa looga saaray gobolkan gabaadkooda wuxuu ahaa geedahan hoostooda sannado badan sidaan idin sheegana daaqsinta xoolaha waxa ahayd mid ka mamnuuc ah geedahan ayay doonayeen inay ku dhex gambadaan waxaad arkaysaan hadda waxaa horteeda yaalla godkan a u jeedaan oo qawaarigtu ku dhuumaalaysanaysa waa mid ay adag tahay qofka ag maraya inuu arko marka uu halkaas soo gelayo sidaa u jeedaan inaan galo xitaa way ugu adag tahay waxaa ku dhuuma jiray horjoogayaasha qawaarigta al-shabaab balse god iyo geed midna ma celiyo xoogga dalka Soomaaliyeed ee godadka ayaa loogu soo galay waana lagala baxay iyagoo qaylinaya oo cabaadaya ayaa halkan madaxyadooda la dhigay qaabkan ula dagaalanay ayagu sida ay noo geli lahayna u gadno waa gaadnay waana ka gacan sarraynay waana burinay 15 sano oo shaqsi walba oo halkan ku nool ay shilimaad xoogga ka qaadan jireen xitaa haddii uusan awoodin waxay hadda qaateen hubkooda waxayna iska difaaceen kooxda qawaarigta al-shabaab dhul aada u fog ayay 4 bilood ka dagaalamayeen kooxda qawaarigta al-shabaab oo fulinnimo awgeed uga cararay halkan hadda ma joogaan dadkuna waxay ku noolanayaan xorriyadaad weyn waxaan helay nolol yacni wanaagsan ilaahay ayaa nolosha iskale isbedelaan helnay waxaan helnay yacni raashim oo ilaahay uu nagu soo deeqay oo uu nagu soo dhiibay dadka gacmaha furan oo ilaahay nagu soo dhiibay horta waa helnay daruurta ilaahay uu noo keenana waqtiga waxaan ka helin maan ka helnay xurnimo iyo waxaan helnay yacni kalsooni buuxdana waa helnay odayaashan gargaduudda ah ee dhaafay da'dii ay qori qaadi lahaayeen waxa ay garaarsadeen qorigooda waxayna godadka ugu galeen kooxda qawaarigta al-shabaab fulinimadoodase umaba wac dhigi karaan dadkan hubka wata oo waa ay ka carareen cismaan maxamed aadan warbaahinta qaranka ceel axmed